ma gaddeeqo oo rabo inuu ogaado mashruuca biyaha countyda ay fulisay halkay joogaan oo goorkay dadkiisa ay biyo heli doonaan. Waana soo wareegnay, maxaanu soo marnay ekra iyo onlineki biyaha la qoday isaga oiskaasan ay county leedahay ilaa tanki ekra. Waan kasoo tagnay, hadda waxaan joognaa kuna soo oo isaga biyo ka heli doono maram tuutuu bohos. Marka mashiimaga muxuu rabay un aad inuu u ogaado dadka goorkay biyo heli lahaayeen mas-uuliyaashan countiga ay wadaanna halkay joogaan haddana. Marka haddana wuu wareegay, weli aakhir baanu gaaray, waan sii socona, waana gaari doona aakhirna ilaa meesha boqolka. Markaas arrintaas ayaan maanta u wareegeynaa oo mashiimagana u wareegayaa inuu hubsado si dadkiisa biyo ku heli lahaayeen. Marka waxaan soo dhaweynahayaa MD-gayna. Maanta waxaan joognaa meeshan, aan joognaa waxaa la dhahaa Kunas Tangiga Kunas, oo waqti badan project la dhahay maramtu oo la sugay, oo maanta mashiimuga deeka uuna soo boqday garsiine. Infact phase 2 project kan ay tahay hadda aan sugnayna. Phase 2 kan ay tahay waxa waaye distribution lines ka from the town iyo shanti buura biyolaanta head oo ay tahay lower upper Zuri, Tawakal, Bula Rahma, Bula Nur iyo Gudude iyo Kunasa. Waa Kunasa meja hadda taagannahay, waa Kunasa insha allah in the next project kanaytu inay biyaha la sablay gray yaa rabnaa oona ballamiya aqaana sidaas bay ahayn. Infact waxaa ka imaane meel la dhaho Sagaaray iyo Bula Hodan oona project kale ay tahda kabana nadiif uu suubinaya oona project isaga uu suubinaya Bula Sagaaray project suubinaya. Infact waxay ahayd project oo isku taasho midda u hore maxay ahayd Nasiib, which is it currently Nasiib biya waan siinna biya way qabaan. Currently as we are talking today biya way cabaan. Waxaanu dhinnay Sagaaray we are almost 500 meters to the town currently. And maanta mashmuuga oo laga soo doortay magaaladan township ay arrintan waqti badan ay dhibaysay yaa ay noqotay maanta ayna beritaa waqti kuman oo iid inta dambo xajka oona rabno inay waqti inay aan rabna inay biyihii isticmaalaan Bula Sagaaray ee weli ay noqon wayso waqtiga uu nagu yar dheeraada yaa ay noqotay inuu mashmuuga u suubiyo uuna u imaado. Infact meejan maxaa uu ka mahadcelinayaa oo projectkan isaga iyo nin maxaa jira MCA-ga waa beri abuulado iyo governor-ga Nadiif oo arrintanayto zaid u daba socdeen oo projectkanayto khayr allah siiyo. This is the second project oo waa beri ka suubinayo mega project eh. Meja hadda maxaa kusoo dhaweynaya mashmuuga deko mashmuuga karibu. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabta waxaan isugu imaanay meeshan Bula Kunaso tangiga biyaha. Sidaa ka waraysaan bishii Ramadaan maalinta Eid al-Fitri meeshii Garissa General Maxamuud Eid Grounds waxaan ka sheegay inaan ballan kala qaadanay gabanaga laba bilood gudaheeda dhinacanayto Bula Muzuri, Bula Kunaso, Bula Sagaaray, Bula Tawakal inay biyo heli doonto within 2 months. Marka anigana tiibaan daba socday oo maanta aan fiirinay maadaama ay laba bilood hadda dhammaato haddana Eid kale aan joogno inaan isla fiirino meel ay wax gaarsiiyaan. Dadaal fara badanaa socdaa. Hadda waxaan soo marnay meel la dhaho Bula Sagaaray oo iyadana biyaheeda tankiga oo u jirto 500 meters nus kilometer u jirto. Aan filayno siday hadda ballanta iga qaadeen ay arbacada soo socoto inay biyaha sayto laynka lagu soo sii daayn doono. Marka Bula Sagaaray iyo Bula Hodan iyo wixii ka hoose inay biyo helayaan. Bula Kunasana aan maanta taagannahay iyo Bula Muzuri iyo Bula Rahma amin Bula Tabakal iyadana mashruuc ugu socdaa bil kale qabsadeen haddana inay biyaha siito kula. Marka insha allah waxaan rajaynaynaa anigana waan daba socdaa sifa umadanayto ay biyo hesho. Dhibaatada weyn ee Garissa nagu haysato runtii waa arrintaasiito biyaha. Arrintan biyaha haddii meel aan iska saarno waxaan u malaynayaa umadda way degaysaa. Maxaa yeele biyo waa wax laga maarmaan waay oo hadda maanta maalin walba oo dib loo dhigayo ma noqon karto. Marka insha allah
كونتي كان وانا شقينا ناس في بيها المجال ده نيتوا أن حل أو جارنو من كوليس إن شاء الله. مش مسوي وقت مرت مش مسوي وقت مرت إيفوت كان ده كان. ده الوسع ده محي لي متكو هرة متكي ولا سجارة 100% الميل كروس المحنطي لكن السنة أربعة ده الوسع ده محي ولا سجارة هذا بيه ده أربعة ده ده وادي أربعة فرينا. وليه هو واحد دبنا نجاي بيباب كي هرة اللي جليه واحد لابي كسبب تدن دبلو ويرنو. بولا نصيب أو أيضا وقت جا برنامج كوجير تا أيضا وحشة بولا سجارة إنه محن فينا أربعة أيوة وحب بولا رحمة أيوة أمين بولا هضن أيوة بولا سجارة أيوة أجار كده إني هلي دونان أربعة هذا يا خميس توه كده لا بيا سيد أنا كنا وأنت بس هذا إني هلان مدن بولا مزوري نواك لين كده هذا لصوح رايا وحيارة أربعة كده من ستين مركا كده من يلاين كنا هذا لصوح لسكو صوح هي تانجي تحلى لغورس سيف بيا أجي حاجة لقصو بامبر مرمتو وأنا يتانجي كلا صوف ولان محيط توس أمي إيمان كران أنت مرك الله بدأ هذا الشيء بهذا السؤال بالتحدي إذا بول مزوري بول تبكل يا بول كونسو أرمي هذا محنو ما نين مال لنا سارتنا